waxaa maanta oo khamiisa lagu wadaa in magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qarana maalmihii ugu dambeeyey ayaa maamulka koonfur galbeed waxa uu ku jiray diyaar garowgii ugu dambeeyey maadaama shirkani uu martigelinayo shirka ayaa waxa uu u dhexeeyaa madaxda sare ee dowlada federaalk soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka banaadira shirka ayaa wararka la helaya waxa ay sheegayaan in looga hadli doono qodobo muhiima ay kamid yihiin qaab dhismeedka amniga qaranka hanaanka federaaleynta maaliyadda doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale la dagaalanka al-shabaab oo mudooyinkii ugu dambeeyey meel saramarayay madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaaliya iyo madaxda heer dowlad goboleed ayaa sidoo kale waxa ay ka arinsanayaan qorshayaasha muhiimka ah ee geedi socodka dowladnimada iyo horumarka dalka waxaa lagu waday shirka golaha wadatashiga qaran in afar iyo tobanka bishan uu ka furmo balse dibu dhaca ku yimid kadib markii madaxweyne xaasan sheekh maxamuud uu safar deg dega ugu anbabaxay dalka eletr وحنا ورك اللي يا جيانا إن مدح وينها بدلان سعيد عبد الله هدني وديدن يهاي إنه سي أبنك مقالة بيدا ويا سعد الله أتكي وحنا كسرن هالك سي مدح وينها كمورية دفتر حسن شق <applause> محمود رئيس وزاره حمزة عبد البرة قداميها قبل كبنادر مدح وين ياش الدولة قبل يدي دقل مدوك هيرشبة ليا كافر قل يا يدان السوق يساعدها سو أدن إن مدح وينها سي جارو مريان علي نور مارزا سي بي اي تي في مقدشو اصحاب تا سي بي اي تي في سي اد اوو حرناتيد ارقتيد اذا ننقلو ذاك قايب تفاعل ذا مهد سند